maxaad ku soo jawaabteen su-aashaani weydii waxay ahayd ma u malaynaysaa qof ku bilaabay $0 yacni lacag la-aan ku bilaabay inuu forever living uu ka noqon karo qof manajera dalxiis ka helay shirkadda maasha allah heer sare ka gaadhay suuragal may tahay ha dabcan way tahay suuragal maxay u noqon weyday maasha allah waxaynu arkaynaa hadda walaasheen balqiis cusmaan waxay tiri aniga $0 ayaan ku bilaabay maasha allah tabaarakallah maasha allah maasha allah maasha allah maasha allah maasha allah maasha allah walaashay balqiis waxaan leeyahay hambalyo bal balqiis waxaan rabaa haddii aad imaqlayso inaan ku siiyo walaala janis sidee bay suuragal kuugu noqotay inaad ku bilowdo $0 inaad ku bilowdo sidee bay suuragal u noqotay bal miyuudka iska qaad oo nala wadaag walaal insha allah adigoo raalliya way walaalo badan oo had iyo jeer waxaan aragnaa ka cawda an lacagtii hebel ma haysto kii kale ma haysto bal markaa si aad tusaale aad caawa ugu noqoto balqiisay sidee bay suuragal kugu noqotay adiga inaad $0 aad ku bilowdo assalaamu calaykum walaalo adin salaamaya dhammaantiin waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu balqiis walaaleed baan kaga qaadnay soo dhow walaashay waan dhowahay walaalo haye walaalo ana waxay igu suurta gashay arta waxaan kusoo biiray bishii lasoo dhaaf sanadkii lasoo dhaafay bishii u dambeysay kambaniga waadin ka raalgelinaya codkayga arka bahayo marka waaad si fiican ma ku maqalnaa marka walaalo maxaan fahmay ma garanaysaa online marketinga meel weliba ayaan soo dhigtay page ayaan furtay anigoon isdiiwaan gelinin markaan shaqadan ka helay custom badan ayaan ka helay social media iga soo dalbaday alaabta walaalo waxaan baan doonaya walaal kariimkan baan doonaya walaal dawadan baan doonaya marka sidii ayaan ku buuxiyay labadiisii sii horreysay anigoo muqdisho jooga ayaan hargeysa ka dalbaday adigoo macaamiishiina ay ku wada diyaarsan yihiin soma lacagtiina gacanta ku haya marka sidaa ayay igu suurta gashay aniga maasha allah marka halkan waxaan rabaa inaan fahmo markaad xayeysiisay alaabta macaamiishiia kuu diyaarsan oo ku sugaysa ayaad alaabtii u dalabtay maasha allah congratulation laakiin lacagtaad ku dalbaysay ma adiga lahaa mise waxa weeyaan iyaga lahaa ayaga ayaan ugu dalbay anu lacagba manhiin waw waw lacagtiina waad ka soo qaaday waxaad tiri alaabta dad u baahan tahay keen lacagtiisa lacagta ma garanaysa waxa weeyaan qiimihiisu sheegan waa intan asxaab badan lacagtii kabacdi waxa weeyaan sidii baad ugu dalabtay marka dadkaasi ma dadku aaminsan bay ahaayeen waayo waa badan ee ay dadku ka cawdaan waxa ka mid a inuu qofkii uun ka aaminsanayn uu lacag iskaga kaa soo diro sidee kugu suura gashay inaad qanciso oo adoon alaab aan hayn aad qofkii qanciso walaal balqiisawaal waxay ugu suurta gashay waxay u badnaayeen dad asxaab friends ii dhow iyo family ayaa aniga inta badan icaawiyey alxamdulilah uga mahadmaasha allah dad aad iyo aad kugu kalsoon olxuloogabay ahaayeen marka waxaa tiri haddii aad kariimka u baahan tahay haar wejiga aad ku leedahay tanaan ku hayaa lacagtii baad kasoo ururisay sidii baad ugu dalabtay maasha allah tabaarak allah maasha allah sidaan ila joogin oo gobollada jooga ayaa xataa iga soo dalbaday alaabta oo lacagtooda igu aaminay soo dirsadeen maasha allah maasha allah mara dadkaas iyagu may ku garanayeen mise dadaan ku garanayn bay ahaayeen ay way igaranayeen inta badan dadka igaranaya ayaa dadan igaranayn naftirkooda iga noqday ma garanaysa ayay macmiil iigu soo xigtay maasha allah tabaarak allah aad baad u mahadsantahay walaal balqiis hadda darajada ku jirtaa walaalo walaa assistant supervisor ayaan joogaa weli good congratulation weli wax tiima ma samaysay oo xaggii tiimkii iyo shaqadii iyo ka warrawad maadaamaad already customers fiicanaad kusoo bilowday xagga tiimka ka waran walaal isla markii markaan iska buuxiy labasiisi laba hablood baan diiwaan geliyay commissionna waad heshay maasha allah maasha allah maasha allah iminkana qorshaagu waa supervisor insha allahu tacaala amiin amiin walaashayn amiin u dhaha maasha allah tabaarak allah maasha allah maasha allah waad maqlaysiin soo maaha walaalayaal